mootada bajaajta loo yaqaano ayaa shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo ku dhaqan magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan. Xilli taliska ciidamada booliska ee magaalada iyaguna ay wadaan sharciyo lagu kala xadidayo ciriiriga wadooyinka ee magaalada Baladweyne. Cabdulqaadir Cumar Nadaara ayaa warbixin arrinka ku aadan Baladweyn ka soo diray. boqolaal dhalinyaro ah ayay shaqo abuur u noqotay halka kuwa kalena ay maciinbadeen in dalkooda ay ku sii nagaadaan kadib markii ay shaqo abuur u noqotay gawaarida mooto bajaajta. waxaa guud ahaanba yaraaday gawaaridii horey ugu soo daabuli jirtay bulshada xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baladweyne. dhalinta ka ah wadayaasha gawaaridan yaryar badankood waa kuwa ku faraxsan shaqadooda. Waxaan ka hadlo shaqadayda oo shaqo bajaaj, maxay ahayd faa'iido iyo dhaqaalaha ku qabnana waa maxay ahayd mid fiican, waa maxay ahayd shaqo abuur fiican nala sameeyey, intaan maxay ahayd ama maxay ahayd halka tamar laynay. aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo hadda dhaqaalaha maxay ahayd gaadiidkan ay iska sii bateen. xilliyada qaar wadooyinka oo ciriiri noqda waxa ay wadayaasha mooto bajaajta la kulmaan caqabado. isaaq cali cabdulle taliyaha booliiska gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ku hulan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen sharci kale xadida gawaarida. kadib taas wuxuu ka mid yahay gaadiidka dadweynaha runtii aadna ugu shaqeeya magaalada Baladweyne iyo deegaanada ku xiran intaba, maadaama ay yihiin gaadiid u adeega bulshada. annaga waa soo dhaweynaynaa, kadibna waa soo dhaweynaynaa, balse waxaa waajib nagu ah in aan hubinno qaabka ay u shaqeynayaan qaab waafaqsan gaadiidka, sida shuruucda gaadiidka ku degsanaa, ma qaab waafaqsan nabadgelyada. arrimahaas boliisku way xaqiijinayaan, xaq bayn leeyihin inay xaqiijiyaan, maxaa yeelay dalkeenna way ogtahay dhibaatooyinka ka jira. dhibaatooyinka gaadiidka lagu geysta sembre oo dadka soomaaliyeed dhiggooda lagu daadiyo loo adeegsado, iyo sida qumbari camal loo adeegsado. marka sababo jira awgood, waajibaadka naga saaran waxaa weeye inaan ilaalino shuruucda ay ku shaqeynayaan gaadiidka guud ahaan, khaasatan barnaamijkan ku saabsan bajaajka. annaga barnaamijka ayaan ka diyaarinay, la doonayo inay ugu adeegaan dadka sida ugu wanaagsan ugu adeegaan. waxaan rajaynaa insha allahu tacaala barnaamijkaas oo wasaaradda gaadiidka, dowlad goboleedka shabeelle, iyo miiska iyo maamulka gobolka iyo dowladda hoose u tala isa kaashanayaan inaan dhawaan heli doono insha allahu tacaala, taas oo lagu hoganayo gawaaridan hadda yararka ee gaadiidka dadweynaha isticmaalaan ee loo yaqaano bajaajka. shilal badan oo ka dhacay gobolka Hiiraan inta badan waxaa qayb ka ahaa mooto bajaajta oo ay badankood wadayaal ka yihiin dhalinyaro da'doodu ay yar tahay, kuwaasi oo aan xirfad ahaan aqoon u lahayn. cabdulqaadir cumar nadaara, telefishinka RTN, baladweyne.